bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawad ayaal ku soo dhowaada warka africa cable t v xaruntii saddexee jowhar anigoo cabdiraxmaan wadani ayaa idinla socosiin doona haddii aad baweyn uu qaraali noqdo qodobada warkayna akhyaar ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya haddii aad baweyn uu qaraali noqdo ra-iisul wasaaraha dowladda soomaaliya xasan cali keere oo maanta furay kulan lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka soomaaliya guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha somalilan oo kulan looga hadlayay sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhallinyarada somalilan u qabtay guriga shaqaalaha ee somalilan qaar ka mid ah xaafadaha ku yaal magaalada jowhar ee caasimadda hiirshabeelle uu saameyn ku yeeshay roobabka xilliga guga ciidamo ka tirsan al-shabaab iyo kuwa dowladda soomaaliya oo ku wada dagaalamay deegaana ku dhowdhow degmada marka ee gobolka shabeellaha hoose roobabka xilliga guga oo ka curtay xeryaha qaxootiga hadhdhaaf ee dalka kenya u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha galmudugka oo ka socota degmada cadaado ee xarunta galmudugga qodobadaasi wixii ku soo kordha ayaa daawadayaal warkeena ku daawan doontaan ee u diyaargarow ah warka africa cable t v xaruntii saddexe ee jowhar